waxa magaalada dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka galmudug ka dhacday doorashada kursiga tirsigiisu yahay hoob ibir 49 ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadiisu tahay galmudug. Doorashada kursiga hoob ibir 49 ayaa waxaa ku tartamayay 4 musharax oo kala ah Abdullahi Cabdi Guutaale, Jamiilo Cali Xayle, Cabdinuur Ciise Xiirey iyo Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey kursiga golaha shacabka tirsigiisu yahay hoob ibir 49.97 ergo ayaa codeysay doorashada kursiga, waxaana ku soo baxay oo ku guuleystay Mustaf Dhuxulow oo helay codad gaaraya 68 cod, halka musharaxiintii kale ee la tartamayay ay kala heleen Cabdullaahi Guutaale oo helay 12 cod, Jamiilo Cali Xayle oo heshay 5 cod, iyo Cabdinuur Xiirey oo aan wax cod ah helin. 3 cod kalena waa ay halaaween. Guddiga doorashada maamulka galmudug oo ku dhawaaqay natiijada doorashada ayaa sheegay in Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow uu ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay hoob ibir 49 ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka Soomaaliya. Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow ayaa dhowrkii sano la soo dhaafay ku fadhiyey kursigaas, waana kursigii ugu horreeyay ee 4 musharax u tartameen, isla markaana doorashadiisu la galay ay ahayd mid adag. Oday Cabdulle, hayahe berigana xaadii sida akhbaar wanaagsan igu soo waal. Waa shirkaddii Somtel ee baba u soo dhawaaw amahan fadhiiso xaasa Somtel ka cusub. Adeega dhamays, adeega dhamays ah arii dhamaystir. Adeega dhamays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaad balahayn. Ha haddol ma tiraahido, hayahe waa maalinle iyo bille iyo wad sheekada. Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn. Ma tiraahido iyo wad sheekada. Xirmada billaha waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan. Arae booba uma hubtaahe ullaaban maysi iyo wad sheekada. Adeega dhamays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn adigu unahays xayirin. Arii wad sheekada. Adeega internet ee dhamays waa dhagta afka iyo faraha yiisun ku daalin oo la huba. Ahay Somtel waa shirkaddii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeena keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod waliba qiimo jaban. Ha jecliya Somtel iyo wad sheekada. Shibde adeega dhamaysan la dhece iyo wad sheekada. Ariga wixii dhiman dhamaysan ku dhamaysayna ogsoonow adeega dhamays waxaad uga shuban kartaa ii dahab garaac xidig 101 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama uga shubo airtime-ka xidig 444 xidig lacagta 4 gees dhamays.